gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi oo ka hadlayay munaasabadda dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiya ayaa ka hadlay dhulka danta guud ee bulshadu iska hawl yareysatay isla markaana waxa uu tilmaamay in arrinkaasi wax laga qabto aan la gamahayn nin oranaya hadayga dhulka ilaahay baa la tiskiyay waa la gamahay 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 waxaan u baahanahay inaan nahayo talaabooyin talaabo ah dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah ee maanta haysta ninka soo gudbiyay iyo ninka talaabada jirka ee jaamacadda dhameeyay ee mushaharo qaata mushaharada ee gurigeeda ka bixinto dhulka ay iibsanay dhulka ka saaranay inta ay shaqaynayaan oo la mushaharada gaari mayso waxaa gabadha ka keenaya marka dhulka oo waxaa bilaabay intii lacag haysataa arrinta gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay shaqo la'aanta saamaysay dhalinyarada Soomaaliland waxaana ganacsatada uu ku eedeeyey dhammaystir la'aanta iyo kicinta warshadda sibarka ee Soomaaliland in dadka lacagta ilaahay ku sii isaarna iyo dowladda dadkaas la raacay oo maxay dowladnimooyinka ay naga dhacay waxaa ka mid ah haddayna Soomaaliland nahay dhexdeeda dowladeed dowladnimooyinka naga dhacay waxaa ka mid ah waxay u maahay dalka warshadii sibirka sameysay ee waayey ee maanta dalka jaarkooda ah ka soo iibsaday sibirkaaya ee wadadiyada leedahay ma ay Soomaaliland baabuurta afartanka tali ay burburiyeen ee aan laadi waxay ku samaysan weyn dadkeedii hantidayaasha ee waaweynaa ayaa is-aamini kari waayay oo isutusan kari waayay oo samayn kari waayay warshadiisa tahada ay isku aamin lahayeen ama inay mustaqbalka isku aamin lahayen ee wax isku dasan lahayen ee lagu samaynayo lagu fadaayo lagu fadaayo Soomaaliland hurudurumo shirkaadu maa tahay gudoomiyaha xisbiga kulmaya Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii eedeymo kulan u jeediyay madaxda xisbiga wadani ee ku sugan magaalada Nairobi isagoona beedka keenay in lacagta hoteelada ay ku kireysanayaan ay ku wacnaan lahayd dadka abaartu saameysay inay ku caawiyaan ee Soomaaliland waa tabtigeeda maroo maalo wuxuu xisbigooda xisbigooda geeda maroo maroo wuxuu sababay Nairobi waxaan sameynayaa weebkeeda maroo aanu ku dhimaayo ragalaa sabay awartii la keenay kulmad maawartii hadii uu geeda maroo ka gudbi fudaanka saxayna tobreeda maroo saxayna laa boqoradooda haleegaa qaadan wataanku waa boqoradooda ninkii tobankooda haleegaa waa saddex kun tobanka cishaa allah sabra boqoradooda ee abaarta waxay waxbay ka qaban lahaayeen reergeeda mado aqliga caabeedka reerbida ay ku waraabinayeen anagoo ku waraabinayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed faarax bile kalsoon tv hargeysa